xalay magaalada washington oo dhan waxaa ka hadlay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh inaanaan ogolaan doonina somaliland madax bannaan oo goonisa taagta bareed. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa ganafka ku dhuftay hadallo raqiis ah oo ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka muqdisho oo ganay qarannimada iyo goonisutaagga jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne biixi ayaa dul istaagay sida madaxda muqdisho ay u cadaysteen inay hagardaameeyaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo horumarkooda. Xataa ilaa 2019 ereyga war hal israaciye mid laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaal galaynaa wax kastoo soo dhoweynaya Soomaaliland inay xor noqoto goon istaagto. Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kalago xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu inay qaybin maayaan wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad, waan ogolahay waxa leexi noloshooda ah ee ama la maal gelinayo ama baayic mushtara ama dowladu siinaya in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaada. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Soomaaliland gobonimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda labaduba wuxuu ahaa go-aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Soomaaliland shacabkoodu hadba madaxda joogtaan ay wakiil ka ahayd. Markii ay bulugtay waxaanu ku heshiinay uu qarannimada gaar isula taago iyadoo la isu dhanyahay taana Xasan Sheekh iyo xamarni jooga iyo mid Islanda jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. Soddon sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda uu kordhinaya caqli xumana way tahay. Soddon sano aynu kala maqlayne waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhahdoonu ku leenahay laba dowladood oo jaaro walaala Soomaaliya ma ahaana. Haddeel ku deeqaysa weeye adig oranaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maaya oo ina kala gooyn maayo wax weyn naga dhexay waxaan ka lehay ama aynu ka leenahay. Horta xadkii isticmaalku waaka ay ku dhisan tahay Afrika 54 dowladood Soomaaliland waa 55 nin diida iyo rtiisiyaba waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka midowga Afrika. Midowga Afrika xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay xadigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudaha isticmaalka. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aad u sheegayso inaad dhex fadhiisato oo aad ku dhaqanto xeerka midowga Afrika ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xadadkii isticmaalka tagay isla markaana aad leedahay Soomaaliya Soomaaliland ku kala raaci maayaan xadkii talaaliga Ingiriiska oo maxaa ka reebaya haddaad diidan tahay axadiga midowga Afrika deeskaga bax Afrika midowga Afrika waad u mid gaar samaysa wax tiraan uma doonayo xuduudihiisa Afrika. Laakiin Soomaaliland ma oran kartid, kuma oran kartid, kuma qaybsan karo. Waa sharci Afrika dhan buu yaallaa, midowga Afrika ka mid yahay. Kuweydiin mayno xorriyadda iyadu waxay ku sii wadataa Afrika dowladaha Afrikaan ka 55 baanu nin diidinaan sitinida. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan wixii horumarin la siiyo. Ma doonina inaan culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo. Ta hore diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaalaa siyaasadeed iyo dibadda xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo urursay ee lagu sii wadaa. Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tiraahday Soomaaliland xorrimada muruqayga ku isticmaali maayo adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan cashuurtaadana ay shabaab ka qaada adiga daaraha iyo maamulka. Waxay ila tahay Xasan Sheekh Soomaaliland bay yaqaan markuu leeyahay iska noolaadaan labada erey wuxuu quurayaa ka dambe Soomaaliland. Soomaali waa istaqaana anigu adiga shakhsiyan kuu sheegaya Soomaaliland soo baro. Soomaaliland waa gob xurma deeqda ee caloosha ma deeqda waxay galayaan iyo gowsa gudi. Haddii xornimo iyo ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana nin waliba wuxuu yahay inbuu noqon.
هبيك اللي حلا واتكي شو مركي هرجس حفلة دي لشوقي عرنتها وانكال وين سوا حمريجي وحلود درميجي إيوسي مارتي ده نن أفكار أحسن وكان آثاركم عليه صاحب بضن وكلية سمال الآن قارب بع مشتريين بع مشتري ساكن الصحراء سكولوا لي هاي إن بضن بكون ورا ورا ليال أف عمري لسري أنا هبيك وحري وارلواح كقيلية كصوعية هي كأمسك أمسن بدرن وحد صوب حضي حس الشيخ وحرام مسائر وشركة شيخ فرجيريا استغفر الله الضايع قرب تشوقي سوماليا وحن كنت أنا ليه لي. لما دورت أصد السنة كلام هذا حبنا حرام اعتراف في نهاية ولا اعتراف قلنا اعتراف أنا واسع اعتراف سنة بني آدم نروح نقول بهنا يربى صد السنة وكلام غنى لا بيصد السنة صد السنة شاب إيه أولاد إيه ليلة إلى الدنيا بتشوفني صد السنة إذا كرحرة هديك ديق ويدي أنا وقرر ما يروح كديق أيك ترامي مدحينها جمهورية الصومال لأن مدن موسى بيح عبدي أي فرين أدري شعبك كل قن دل كانوا شاركنا هاي الصوماليا لكن شعبك الصومالي وحلاه أنا وحلاه ده الصومال ده ولا ليا كلكوا سنة قوم ما أنا لما دولوا ولا لا إنه هاي هذين وحترين هذين إسكاشر إنه لكن وح حسن كسويري مراها شعبك الصومالي الله ما سعدان سله وحي وح قردي